markaad guurka heshiisaan bisha rabadan baa sababu sharabadan ay dhaafto geerida ayeydii baa dhowa geerida ayeydii ha baxdo markii bisha rabadan baxday ee ayeydeed la anhayo dhammaatay atri way kana korsa maxalle degdegaysa u yara kaadi kharashkii markaa aada haysay aad ugu tala gashay sood mulma dhaweeyaha yar iyo marba kaluunka yar marba dhow ayaa lacagtiiba sagxadda maamadaas waxay tidhi ninka inaan lacag siiya waan laba nin baytay nin u dhaafay waa runteeda ninka inaan aanay lacag aanay weydiisan siiya waa laba nin maba weydiisan isaba waxaan aaminsanay ina sharaf leh may ina sharaf leh inaanay nin lacag weydiisanayn baanaanu aaminsanay iminka hablaha ragga lacagta weydiisanaya maxay weydiisanayaan de ninka mar rabaan lacagta siin rabaan gabadha ninka suu sheeku sheegu lahaa gabadha iminka wakti badan igaga baxay ayaa hadhow markan guur ku damacno igoonaysa bisha rabaanba soo dhacday sanaysa de marka horea ninka may rabiyo lacagta sii rabtay hooyaa ku dhashay inan baad la dhalatay alaan baad rabta waxaad usoo labisatay waa inaan waxaad wadada u maraysa kolbatii shalmada sii maraysa sii raacsa waa inaad seegeysaa ta laguu dhaqaalay inaad u dhaqaalaysa lagu leey waa adiga waa qeyrkaa naagna inan bay u taagan tahay inanna inan buu u taagay marka ma waxaad lahayd nin qeyrkaa ay u dhaqaaleen maya malihi malihi yaan u dhaqaalaynaa baa tirtay inanta anugu inanta anugu walaalkeed meeyey sheekaa naga dhexaysa waxaan marka hore inantaad la sheekaysanaysid ma waxaad adiga laftaadu ma ku meelgaar baa tahay inanta maxaad ula sheekaysanaysaa adu markaaga hore maxaad inanta ula sheekaysanaysay waad garaacday heblaayaa tir way kuu timid laba bilood saddex bilood baad la sheekaysatay saddex habeen baa saddex bilood bay iskadaha saddex habeen baa la sheegtay ujeeddada aad leedahay waa maxay adu horta soo inaad guursatid maaha haadhade macalafkaa kaxeeya mise inaad sukumaatilag inaad guursatay waxaa loo dhaqaalaynayaa inaad guursato hadday taada noqoto ood intaad waxba sii wado dayacday beri calafkaaga noqoto waaba markaad guriga satagtaan ku nacaysaaba dee waayo kii baatay maraadka calafdhuhuu kuu geeyey inanti waa qof bini aadana shoobin bay u baahan tahay bribird bay u baahan tahay suuqay wax uga baahan tahay dhar bay iibsanaysaa alaab bay iibsanaysaa maykaa bay u baahan tahay habeenkii kuu soo baxaysa way soo cadrasanaysaa way soo uunsanaysaa way soo labisanaysaa haddii aanad inanta shooginkeeda ka adkayn oo aanad siin karayn de anigu waxaan qabaa hablaha inaan laba sheekaysanba anigu waxaan aaminsanahay kor iyo hoosba bayhugan kuruug hablaha lacagta in la siiyo weliba loo badiyo qalbigii noo walaano markaan xoogaa yar siino ayna dhiirigeeyatana walaa haliyey baatay wallaahi geysi baatay kowdheed nacaskuna run buu mooda ma garanaysaa dhalinyarta horta waan anagi weyaan dhalinyartu anagii baana arrintaasi naaysataa inantii maanta adigoo u diray point five ayaa haddana point five intay ku shubatay brebird bay nin kale kula hadlaysa haddana kaa kale adiga waxaan kuuriyey tu kale kuusoo dirsamsaadna waxaan waa seer kale baashu isku warwareegaysa markaan sahaabo ma waxaad leedahay hablihiiba xataa laftooda noo soo diraya oo hablihiiba dee kankanay ka qaad waa suu sheekhu sheegayay sheekha jacaylo iyagoo kan ka qaadaysa haddana adiga adna mid kale ku eeg ma garanaysaa wa isku warwareegaysaa marka waxaa jira hablo usoo diraya wiilasha lacag iyaguna way jiraan gabdhahaasina way jiraan laakiin badana waxay u badanyihin horta haddii mabay timaadeen ba arrintani gabadh kasta aabaheed haddii uu aragtay aabaheeda ka qaadaysa ama walaalkeeda ka qaadayso arrintan mabay timaadeenba midna bay soo dhex gasheen midda dumarka ka sitira waxa weeye waxay ka dhigeenba bahashi ganacsi oo shan kale ka qaadaysaa mid waa kii gaadhiga mid waa kii cashada midi marka waxa weeye wuxuu noqday un nimanka waxay noqdeen ila dhaqaalo dumarkii leeyihiin lacagta ka gureen idigu midaan dumarka lacag weydiisan dame horta markuu ninku nin yahay ama uu shaqo ku jiraa ama uu shaqaysanayo way adag tahay inuu weydiiyo laakiin kuwa lasoo bilaya ee jooga waa qolada xaggaa joogtay dee dhoofsan kuwaa lacag baa lagu ogiya waxbaa la weydiinaya marka hore horta waxaa kala duwan in hadiyad laysa siiyo iyo in lacag lays weydiisto sida macno shaxaad oo kale way kala duwantay inintu hadiyadina way siin kartaa inankuna uu siin karaa qofka lacag u baahan buu qofku arki karaa wuu garan karaa uu siin karaa inantuna sidoo kale waa caadi mar qofku biniaadanka wax ku adkaan karaan qofku biniaadanka lacag uu weydiisan karaa mar laakiin mar kasta haddii qofkii lacag weydiiyo qofku wuxuu arkaya inuu qofkii danaysilacala inan baan la sheegaystaa maanta wuxuu rabaa inaan usoo baxo markaa dee kolley ma rabo dee inaanoo hififsanoo dee adigu meelkan u baxayo ila maayada reerkaygii dharkaasaa rabaayo maanta halkaasaa tegay wiil baa u baxaya markaa isagu soo diro oo ma jeclo de nina naag rifrifanoo dee bilaamaykaba waxba ma rabo
demarku wadada warad marayno naag lagu qashoocay rabade oo ku xaragoodo laakiin naag rifan ma rabade marka lacagteedi soo dirayaan dar iyo makeup aad siisanaysa marka ugu tagay isku qurxinaya waxa la ilaahda ka aadamaha ka dhaxay kalgacay hadaan soo qabto waxa la filaya sooraan baale baan firaya oo sameeyay een xikmadda allah uu naxariisto allah uu naxariisto wuxuu oranaya kalgacaylku waa qani caashaqa ka qarawayn qurux iyo wanaag badan وأنا الشيء كقالية قيمته آدمي جه نط قيمته أشياء له رك قار واحد جرت يقال بيليو مثلنا تي قبلها يورب جوجو كله رك إيم أفريقيا كوبيليان بيجرا إيه قاعدان مركضه مركض قبلها هم يد يال صارن لبعض نعبويلي هات هبلها من دليل آه لا صار معي رك بو قار بعد يشتري سيد خلاك لو شيء لعجو حتى قار ودك جوجو جودي سيسيان إنك وحو برا يا قفكي إنه رجالك سيحرق جديو kadi waxa dhacaysa inantii dhaqaale baransa birri halka way kala hadeen ninkii kii kale ay baratay waxay wala macaamileysa sidii inankii hore ay dhaqaalaha uga maalanaysay inan balood baratay nin baa baray oo xumeeyay inan magaalada gashay nin baa baray oo xumeeyay inan dhaqan xumo kale ku qacdiray nin baa xumeeyay hablo markii hore baa wadaa fiifad waa istoriin taas waa qodob hadaba talaabada aan hablo u qaadnay mid ka daran baa idinna nala qaadeen oo waa nala socotaan naga maydan hadin darka waxa uu soo qaatay dhagar islaameed digi raga fuusatay waana dhuratay waxaan ku soo gabagabeynaya khiyaamada naga daayo inta ilaahay ka baqdaan way ninka aadan kale ninka leedii way ninka aadan kale leedii ninka leedii ayaa dadka ay lacagta iska daayay